madaxweynaha soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayay ayaa maanta gaadhay magaalada addis ababa ee xarunta wadanka etoobiya iyadoo wafdiga madaxweynaha aada loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada addis ababa ee caasimada dalkaasi etoobiya. ra-iisul wasaaraha dalka etoobiya abiy axmed ayaa garoonka diyaaradaha ee boole ee magaalada addis ababa soo dhoweyn heer sare ah uu sameeyey wafdiga uu hogaaminayay madaxweynaha qaranka mudane maxamed cabdullaahi farmaajo. madaxweyne maxamed cabdullaahi ayaa etoobiya uga qayb galahaya shir madaxeedka urur goboleedka iyada oo maalmaha soo socda ka furmaya dalkaasi etoobiya, isla markaasina ay ka qaybgeli doonaan madax kala duwan. magaalada addis ababa ayaa waxaa ku sugan madaxda dalalka koonfurta suudaan, kenya, iyo ra-iisul wasaaraha dalka suudaan iyo weliba madax kale. madaxweynaha oo safarkiisa usaaka ah ayaa la sheegay inuu dalkaasi u duulay xilli xaaladda dalka soomaaliya ay ka jirto xoogaa khilaafaad ah, taasi oo ku saabsan maamul goboleedka jubbaland iyo weliba dowladda federaalka soomaaliya. madaxweynaha ayaa la sheegay inuu habeenkii xalay ahaa fasaxay cunaqabataynti diyaaradaha ee saarayd magaalada kismaayo, taasi oo lagu cadaadinayay maamul goboleedka jubbaland kadib markii halkaasi ay ka dhacday doorasho aysan dowladdu ogolayn. khilaaf siyaasadeed oo xooggan ayaa ka abuurmay doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo, taasi oo sababtay in guud ahaanba diyaaradaha laga xidho magaalada Kismaayo, halkaasi oo la sheegay in ay ka dhaceen arrimo bini-aadminimo kadib markii duulimaadkii laga mamnuucay. madaxweynaha ayaa la sheegay ugu dambeyntii inuu habeenkii xalay ahaa ku dhawaaqay in diyaaraduhu ay fasax u yihiin magaalada Kismaayo, isla markaasina ay u duuli karaan. kismaayo ayaa waxaa kusii qulqulaya wufuud tiro badan, kuwaasi oo ka qaybgalaya caleema saarka madaxweynaha maamulkaasi axmed maxamed islaam axmed madoobe oo maalinta berita la filaya inuu ka dhaco magaalada Kismaayo. madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo labaduba ah madaxweyneyaal waddanka horey usoo hogaaminayay ayaa la filayaa daqiiqadaha fooda inugu soo hayay in ay iyaguna kasoo degaan magaalada Kismaayo, iyada oo saaka ay yimaadeen magaaladaasi madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani iyo weliba madaxweynihii hore ee maamulkaasi Cabdiraxmaan Farole oo hadda ka mid ah xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka qaranka Soomaaliyeed. madaxweynaha maamulka Puntland mudane Saciid Cabdullaahi Dani iyo wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo ayaa daqiiqada ka hor ka tegay garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo ee Sayid Maxamed Cabdulle. wafdigan oo saaka kasoo duulay magaalada Garowe ayaa saarnaa diyaaradii dhowaan la sheegay in ay soo iibsatay Jubbaland, diyaaradda oo si toosa uga soo duushay magaalada Garowe ee caasimada Puntland ayaana soo marin magaalada Muqdisho, taasoo noqonaysa markii labaad oo la jabiyey amarkii dowladda Soomaaliya ee ahaa in diyaaradaha aadaya Kismaayo ay soo maraan magaalada caasimada dalka Muqdisho. wafdigan ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo kusoo dhoweeyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo isaga marti loo yahay. arrintan ayaa kusoo aadaysa xilli ay dowladda Soomaaliya xayiraad kusoo rogtay diyaaradaha aada magaalada Kismaayo. waxaa magaalada Kismaayo lagu wadaa in ay dhowaan ka dhacdo xafladda caleema saarka madaxweyne Axmed Maxamed Islaam. waxaa horey magaalada Kismaayo uga degay wafdi ay ka mid ahaayeen madaxweyneyaashii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariim Xuseen Guuleed. sidoo kale waxaa maanta la filayaa in ay Kismaayo gaaraan madaxweyneyaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo horey loogu diiday inay halkaasi gaaraan. labadii toddobaad ee u dambeeyey ayaa waxaa jiray cadaadis siyaasadeed oo madaxdii hore iyo xisbiyada siyaasadeed ay wadeen kadib shirar ka dhacay Muqdisho oo looga soo horjeeday tallaabada dowladda federaalku ku xayirtay safarkii madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed. dhanka kale maanta oo Khamiisa ayaa lagu wadaa in magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ay tagaan madaxweyneyaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. ujeeddada safarkooda ayaa ah sidii ay uga qaybgeli lahaayeen xafladda caleema saarka Axmed Maxamed Islaam oo baarlamaanka maamulkaasi ay mar kale dib u doorteen. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dowladdii ku meel gaarka ahayd, ayaa bishan lagu xayiray garoonka Muqdisho xilli uu doonayay inuu u dhoofo Kismaayo, taasi oo xiisad siyaasadeed oo culus dalka ka abuurtay.
madaxweynihii hore ee soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa marka hore tegi doona kismaayo iyada oo isla maanta oo muqdisho ka ambabixi doono sheekh shariif sheekh axmed madaxweynihii hore ee dowladii ku meel gaarka ahayd ee soomaaliya labadii toddobaad ee u dambeysay ayaa waxaa cadaadis siyaasadeed oo madaxdii hore iyo xisbiyada siyaasadda wadeen kadib shirar ka dhacay muqdisho oo looga soo horjeeday tallaabada dowladda federaalka ku xayirtay safarkii madaxweynihii hore sheekh shariif sheekh axmed si kastaba ha ahaatee dowladda federaalka ayaa u muuqata mid ku guuldaraysatay isku taygii ahaa in ay joojiso caleemasaarkii axmed madoobe oo ay horay u shaaciseey in aanay aqoonsanayn isla markaasina wufuudda kala duwan oo ka qaybgalaya caleemasaarka ay bilaabeen in ay tagaan kismaayo iyada oo uu jiro amarkii diyaaradaha ay kusoo rogtay magaalada Kismaayo. Wararkan naga soo gaadhaya waxa ay sheegayaan in halkaasi ay ka socoto qabanqaabadii soo dhoweynta wufuudda kala duwan ee ka qaybgalaya xafladda caleemasaarka madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland. Hadda waxaa ka degay magaalada Kismaayo wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdullaahi Dani iyo weliba madaxweynihii hore ee maamulkaasi Puntland Cabdiraxmaan Faroole oo ah senator ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Wararku waxay sheegayaan in ay jiraan wafdiyo kale oo ballaaran oo kusoo wajahan magaalada Kismaayo inkasta oo aan si rasmi ah loo shaacin goorta la qabanayo caleemasaarka axmed maxamed islaam axmed madoobe, balse haddana in badan ayaa la ururinayay wafdiyada ka qaybgalaya caleemasaarkaasi oo maanta ay wufuuddii u cuslayd cagadhigatay magaalada Kismaayo. madaxweynaha soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayay ayaa maanta gaadhay magaalada addis ababa ee xarunta waddanka etoobiya iyada oo wafdiga madaxweynaha aad loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada addis ababa ee caasimada dalkaasi etoobiya. ra-iisul wasaaraha dalka etoobiya abiy axmed ayaa garoonka diyaaradaha ee boole ee magaalada addis ababa soo dhoweyn heer sare ah uu sameeyey wafdiga uu hogaaminayay madaxweynaha qaranka mudane maxamed cabdullaahi farmaajo. madaxweyne maxamed cabdullaahi ayaa etoobiya uga qaybgalahaya shir madaxeedka urur goboleedka igada oo maalmaha soo socda ka furmaya dalkaasi etoobiya, isla markaasina ay ka qaybgeli doonaan madax kala duwan. magaalada addis ababa ayaa waxaa ku sugan madaxda dalalka koonfurta suudaan kenya iyo ra-iisul wasaaraha dalka suudaan iyo weliba madax kale. madaxweynaha oo safarkiisa uu saaka ahaa ayaa la sheegay in uu dalkaasi u duulay xilli xaaladda dalka soomaaliya ay ka jirto xoogaa khilaafaad ah, taasi oo ku saabsan maamul goboleedka Jubbaland iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya. madaxweynaha ayaa la sheegay in uu habeenkii xalay ahaa fasaxay cunaqabataynti diyaaradaha ee saarayd magaalada Kismaayo, taasi oo lagu cadaadinayay maamul goboleedka Jubbaland kadib markii halkaasi ay ka dhacday doorasho aysan dowladdu ogolayn. khilaaf siyaasadeed oo xoogan ayaa ka abuurmay doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo, taasi oo sababtay in guud ahaanba diyaaradaha laga xidho magaalada Kismaayo, halkaasi oo la sheegay in ay ka dhaceen arrimo bini-aadminimo kadib markii duulimaadkii laga mamnuucay. madaxweynaha ayaa la sheegay ugu dambeyntii inuu habeenkii xalay ahaa ku dhawaaqay in diyaaraduhu ay fasax u yihiin magaalada Kismaayo, isla markaasina ay u duuli karaan. Kismaayo ayaa waxaa kusii qulqulaya wufud tiro badan, kuwaasi oo ka qaybgalaya caleemasaarka madaxweynaha maamulkaasi axmed maxamed islaam axmed madoobe oo maalinta berita la filaya inuu ka dhaco magaalada Kismaayo. madaxweynihii hore ee soomaaliya shariif sheekh axmed iyo xasan sheekh maxamuud oo labaduba ah madaxweyneyaal waddanka horey usoo hogaaminayay ayaa la filayaa daqiiqadaha fooda inugu soo hayay in ay iyaguna kasoo degaan magaalada Kismaayo, iyada oo saaka ay yimaadeen magaaladaasi madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdullaahi Dani iyo weliba madaxweynihii hore ee maamulkaasi Cabdiraxmaan Faroole oo hadda ka mid ah xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka qaranka Soomaaliyeed. madaxweynaha maamulka Puntland mudane Siciid Cabdullaahi Dani iyo wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo ayaa daqiiqada ka hor ka tegay garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo ee Sayid Maxamed Cabdulle. wafdigan oo saaka kasoo duulay magaalada Garowe ayaa saarnaa diyaaradii dhowaan la sheegay in ay soo iibsatay Jubbaland, diyaaradda oo si toosa uga soo duushay magaalada Garowe ee caasimada Puntland ayaana soo marin magaalada Muqdisho, taasoo noqonaysa markii labaad oo la jebiyey amarkii dowladda Soomaaliya ee ahaa
in diyaaradaha aadaya Kismaayo ay soo maraan magaalada caasimadda dalka Muqdisho. Waftigan ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo ku soo dhaweeyay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madobe oo isaga marti loo yahay. Arrintan ayaa ku soo aadaysa xilli ay dowladda Soomaaliya xayiraad ku soo rogtay diyaaradaha aada magaalada Kismaayo. Waxaa magaalada Kismaayo lagu wadaa in ay dhowaan ka dhacdo xafladda caleema saarka madaxweyne Axmed Maxamed Islaam. Waxaa horey magaalada Kismaayo uga degay wafdi ay ka mid ahaayeen madaxweyneyaashii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariim Xuseen Guuleed. Sidoo kale waxaa maanta la filayaa in ay Kismaayo gaaraan madaxweyneyaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo horey loogu diiday inay halkaasi gaaraan. Labadii toddobaad ee u dambeeyey ayaa waxaa jiray cadaadis siyaasadeed oo madaxdii hore iyo xisbiyada siyaasadeed ay wadeen kadib shirar ka dhacay Muqdisho oo looga soo horjeeday tallaabada dowladda federaalku ku xayirtay safarkii madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Dhanka kale maanta oo Khamiisa ayaa lagu wadaa in magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ay tagaan madaxweyneyaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Ujeeddada safarkooda ayaa ah sidii ay uga qaybgeli lahaayeen xafladda caleema saarka Axmed Maxamed Islaam oo baarlamaanka maamulkaasi ay mar kale dib u doorteen. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dowladdii ku meel gaarka ahayd, ayaa bishan lagu xayiray garoonka Muqdisho xilli uu doonayay in u dhoofo Kismaayo, taasi oo xiisad siyaasadeed oo culus dalka ka abuurtay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa marka hore tegi doona Kismaayo iyada oo isla maanta oo Muqdisho ka ambabixi doona Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dowladdii ku meel gaarka ahayd ee Soomaaliya. Labadii toddobaad ee u dambeysay ayaa waxaa cadaadis siyaasadeed oo madaxdii hore iyo xisbiyada siyaasadda wadeen kadib shirar ka dhacay Muqdisho oo looga soo horjeeday tallaabada dowladda federaalka ku xayirtay safarkii madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Si kastaba ha ahaatee, dowladda federaalka ayaa u muuqata mid ku guuldaraysatay isku taygii ahaa in ay joojiso caleema saarkii Axmed Madobe oo ay horey u shaacisay in aanay aqoonsanayn isla markaasina wufuudda kala duwan oo ka qaybgalaya caleema saarka ay bilaabeen in ay tagaan Kismaayo iyada oo uu jiro amarkii diyaaradaha ay ku soo rogtay magaalada Kismaayo. Wararkan naga soo gaadhaya waxa ay sheegayaan in halkaasi ay ka socoto qabanqaabadii soo dhaweynta wufuudda kala duwan ee ka qaybgalaya xafladda caleema saarka madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland. Hadda waxaa ka degay magaalada Kismaayo wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdullaahi Dani iyo weliba madaxweynihii hore ee maamulkaasi Puntland Cabdiraxmaan Faroole oo ah senator ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Wararku waxay sheegayaan in ay jiraan wafdiyo kale oo ballaaran oo ku soo wajahan magaalada Kismaayo, inkasta oo aan si rasmi ah loo shaacin goorta la qabanayo caleema saarka Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe, balse haddana in badan ayaa la ururinayay wafdiyada ka qaybgalaya caleema saarkaasi oo maanta ay wufuuddii u cuslayd cagadhigatay magaalada Kismaayo. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayay ayaa maanta gaadhay magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya, iyada oo wafdiga madaxweynaha aad loogu soo dhaweeyay garoonka diyaaradaha ee magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalkaasi Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa garoonka diyaaradaha ee Boole ee magaalada Addis Ababa soo dhaweyn heer sare ah uu sameeyay wafdiga uu hogaaminayay madaxweynaha qaranka Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi ayaa Itoobiya uga qayb galahaya shir madaxeedka urur goboleedka IGAD oo maalmaha soo socda ka furmaya dalkaasi Itoobiya, isla markaasina ay ka qaybgeli doonaan madax kala duwan. Magaalada Addis Ababa ayaa waxaa ku sugan madaxda dalalka Koonfurta Suudaan, Kenya, iyo ra-iisul wasaaraha dalka Suudaan iyo weliba madax kale. Madaxweynaha oo safarkiisu uu saaka ahaa ayaa la sheegay in uu dalkaasi u duulay xilli xaaladda dalka Soomaaliya ay ka jirto xoogaa khilaafaad ah,